قدوميها أورور سياسيات كوغال رودا عبدي موسو سفر شعو كوتوك تمقالادة برعي حارونتا قبل كاتوك دير أيا كرمير كومرتي حارومها أورور سياسيات كوغال وكولي يهي قدها مقالادة برعي حارونتا قبل كاتوك دير كمانان يا كمانان كميدا ددوينها قبل كاني توك دير اسلامركا سينا سفاف لا دير قوشري اشتوان قلي انتا أورور كوغال يا وحاي كوب وقتي حرنت الجودة ورور كوجال وكل يهاي جودها مجال ذا برع شدوا كله تجار يا شعب بحد له ورور سياسة ذات كوجال يا إلى لقوا يصير هذا عبد موسى قدمي يا ورور سياسة ذات كوجال شرعي ذا وين مجال ذا برع شدوا كله وحسود ويا عقاشة صلادين تا وحجرت ككسوة شذا قبل كان يتوك دير فذا عبد موسى قدمي يا ورور سياسة ذات كوجال waxaan ka mid ahaa gabi ahaan ba mas'uuliyiinta halkaas ka hadlay hadalladoodii shan ku baan gaarsiinayna ku soo dhawow rooda gobolkaagi bulshadaadi si mugiye miisaan bal hadaan noqodayaasha gobolka Togdheer hadii aanu nahay ween beeshna walbari waxaan ku soo dhawayna si mugiye miisaan bal gacmo furan baan ku soo dhawayna rooday halkan waxaan ku soo dhawaynaa ururka ogaal ee rooda abdi muuse ee gudoomiyaha ka tahay waxaan u leenahay gobolka Togdheer ku soo dhawow aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu ta'ala guul waan ku rajaynaynaa waana ururka ugu taageerada badan leh gobolkan Togdheer intaan arkaynay siyaasadeedka ogaal anagoo ah beelweynta awal bari waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolada bariga waxaan u rajaynaynaa guul waxaanan kugu taageerinaa roogay inaad soo baxdo oo urur gudubto oo xisbi u gudubto waliba insha Allah bismillaahi kariim rooda abdi muuse waan soo dhaweynaa iyo ururkeeda kamid baan nahay waxaan u muujinaynaa taageero taageerada ururka ogaal weynina rooda abdi muuse ururka ogaal baan ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u taageersanahay xisbigaan waan soo dhaweynaa dalka gobolka Togdheer wax garadka waayeelka daan nahay odayaasha duqeyda hadaan nahay gobol awal bari waxaan ugu soo dhaweynaa si farxad leh ugu soo dhaweynaa si farxad leh ugu soo dhaweynaa waxaan la soo dhawow roodaay waa gobolkaagi aad iyo aad baad insha Allah waad soo bixi doontaa waxaan ku soo dhaweynayaa rooda abdi muuse ururka ogaal ee gobolka Togdheer haddaan nahay dhalinyarada awal bari si miisaan leh oo milga leh ayaan u soo dhaweynaa cudud iyo miisaanba waxaan halkan ku soo dhaweynaa rooda abdi muuse ururka ay wado ee Togdheer xafiiska ka fursay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan jecelahay halkan aan guud ahaan uga mahadceliyo odayaasha gobolka Togdheer een si hore degdeg aan ku soo galnay safarkaygu wuxuu ahaa un hubin een sida diiwaangelintu uga socoto gobolada een dalka een sida xeerka urradu dhigaayo waa xilligan waqti xaadirkan inay lixda gobolba diiwaangelintii kunka qof ee gudde diiwaangelintu naga rabtay registration code laga bilaabo gobolada kuna soo dhameystirmaan arintaydu kormeer un bay hayd odayaashana waan uga mahadcelinayaa insha Allah waxa rajaynaya Togdheer gobolkan ugu codka badanahay inuu noqdo een arin labaad baan doonayaa halka fariin ka diro fariinta labaad aan diraya waxay tahay hadii taageerayaasha qaar lala anbaday taageerayaasha ururada iyo kuwa urur siyaasadeed koogaalba waxaan doonayaa inaan arin yar oo kooban u iftiimiyo shalay golaha baarlamaanka wixii ka dhacay waxay ahayd sharci darro la tahriibinayo een waan ka xumahay balse waxaan doonayaa inaan u diro shacabiga reer Soomaaliland arin xaqiiqa oo ah 13ka Noofambar qof kasta uu ogyahay inaanay doorashada madaxweynuhu ku dhici karin qof kasta oo reer Soomaaliland uu ogyahay 13ka Noofambar inaanay doorashada madaxtooyadu qabsoomi karin oo halbi lagaga gaari karin arintaa darteed ama technicality ha la qaato ama kordhin guurtooda bixisay ha qaadato ee madaxweynuhu si sharci ah ayuu guuri karaa laakiin asxaabta qaranku lama daba guuri karto lix bilood oo technical hadii ay gudde diiwaangelintu bixiyaan December ninka liisanku ka dhacayo lixda bilood ee madaxweynuhu guuro lama guuri karo xataa tartanka madaxweynenimada ayay uradu gelayaan sifo sharci ah bay ku soconayaan arintaasina sharci darro yahay Cabdiamin Cabdullaahi Maxamed telefishinka caalamiga Star برعو كفرحي إيه الكاقة أصحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركة أدلسو ديك تو أبليكيشن كدهب شيل إيه أدلعك هدي ريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تشيري وغور ريا إيه أدلعك دي ريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت